shaqaale ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga hooyooyinka ee lagu magacdaray Allah u naxariiste, hooyo baxsan uga qayb galay kaltanka islaqaan ee ka socda dalka. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa sheegay ka qaybgalka ollahan uusan ahayn markoodii koowaad, uusan noqon doonin markoodii ugu dambeysay. Dhammaan shaqaalaha madaxtooyada sida sharafta leh uga shaqeeya islaqaan, meel walba ay tagaan ka shaqeeya. Waxaan leeyahay hambalyo maadaa idinka gaarto. Islaqaan markaan kow nooma ahan, laba nooma ahan, logumana dambayn doonto maasha Allah, waa sii wadaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenaa waa wadaynaa gobol iyo degmo iyo meel walbana waa wadaynaa horumar iyo hambalyo shaqo wanaagsan. Waa ku mahadsanyihiin madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waxaa leeyahay hambalyo dalka inaan u shaqeyno mar walba diyaar un, haddaanan hormuud inaan u naqan anaga diyaar un, mar walba madaxtooyada inay horeyso. Marka waxaa leenahay mar walba diyaar iyo heegan waxaan u nahanay inaan qarankeena iyo dadkeena iyo dalkeena aan u shaqeyno. Waana mahadsanyihiin. Maryan Aadan Aamiin, madaxa ururka islaqaan, ay u mahadcelisay dhammaan shaqaalaha madaxtooyada ka qaybgalay ololaha dib loogu dhisayo dalka. maanta oy taariikhdu tahay 4/11/2020, waxaan joognaa guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo madaxweynaha mar dhow ugu magacdaray Maama Seynab Xaaji Cali Baxsan. Waxaan joognaa gurigii Seynab Xaaji Cali Baxsan ee haweenku uu lahaa. waxaa socotay shaqadii isxilqaan. waxaa nala jooga madaxtooyadii qaranka. waxay ku imaadeen boqolaal rag iyo dumar ah. waxay wataan qalabkoodii. nooma imaadaan iyagoon qalab noo wadin, ma imaadaan iyagoon qalabkooda wadanin. waynu ku mahadsan yihiin. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.